بسم الله الرحمن الرحيم باقن وحق وكسعراء باشا عيسى لما أنت الملكة سأيجو تبا ولا لا يالو تلكن ودلكيني عيسى دول مكة لله وكيل ورنجري تقال إنو كسعراء مدافر سنعة وأكتي معك البيت السيتي تقال كاسي مقل كل كيسا لو صنصر صدن كيلومتر مركة حدود لغا صوت عاقو غيرك يالي مقلو كليا وحق وكسعراء تدك حدود دا دقن أيو صدح هذا سنة وطن أفر تاسنا كسعراء وحي اللي دلو وحي اللي دلو يجا وي wixii la qaaday iyaga weeye wixii xoola laga dhacay iyaga weeye wixii la barakeeyay iyaga weeye marka dadkaas ka city jooga ee dagaalkaasi dhigaha uu maqlay dagaal baa socod qaan ka hay ee u gurman weeye walaalkiis ciise halka joogow ilaahay baa ku weydiin maalinta qiyaamaha ilaahay baa ku weydiin walaalkaaga ciise ee diig wadaagtiin abtirsiin wadaagtiin xeer wadaagtiin dul wadaagtiin ee aad dhibaatadiisa waxba aad iska dhiga marisid aad waxba aad u gurmanayn ee markuu dhintana aad oo gurmeenin daawiciisana soo qaadin markuu soo barakacu magaalooyinkiisa tii kugu yimaadeen aad oranaysid kaalayo gurigeega iga kareeso ilaahay baa ku weydiin qiyaamaha waralkan waa furanti qorigaasi waa qorigii ilaalilay weeyaan dhammaangeyga soomaaliyeed taa ka dhul soomaaliyeed leedahoo maanta soomaali ka taliso oo dhinaca ka xigta ma jirto waa dhufayskii ugu shisheey weeyaan war nin kastoo ciise u dhigciisa ku jiro halkaas soo xaadiri dhulkan waa dhulkaga cid kaalahi ma jirto soo kii loo odhan jiray ciise dhul ma kan lahaa waa ninka dhagaala jooga een shinniila jooga erar jooga een mila jooga ee dambal jooga haddaad soo guurtood halkaa degtid cid koodhanaysa ma jirto iga guur dhulku waa dhulkaaga ciise dhul ma kale waa kii loodhan jiray dabarnimo iska baadha dhiiggiina in yar dhiiggiinu biyaha caseeyo soo guura haddaaba soo guurtiin xataa kuwa beeraha qotan laalleya beerihiina halkan waxaa mara dhulkan dhul oo mara oo dhul laba deegaana dhul maaratay liita xamoodina halka waxaa mara webi madow oo sida badda u boodaya dhulkan wadarkiisiin waa ban haddii aad dhulkan xoreysiin waxay dii ballan qaaday webiga inaan soo tiirin doono oon dhulka ay beer noqon doonaan ay noqon doontaan kani meesha dalka etoobiya ugu beeraha badan ee ugu masnaysa inay noqonayso war dhabarnimo iska baadho kaalaya dagaalka furunta yimaada dhabarnimo iska baadha ha odhanina reerkaygu ma dego war aniguba reerkii jilibkii aan ka dhashay halkan aqal kama yaallo neefna kama daaqo saasay taana maanta waxaan diyaar u ahay inaan halka ku dhinto oon dhiigay ku bixiyo waxaad dabanaysa marka dhabarnimada ciise laha aawe kaalka erar jooga gobolka city joogow halka haddaan maanta difaaci weydo waxaa ballanaa inaa canfardhi nin kaa canfareeda dhuldoonka inuu gurigaa kugu imanayo adoo jeclayn ku barakicinayo kaalayo maanta iska celi maantay kugu dhowree canfartu dadkan canfarta laleeyahay waa dad yaab la waay way iga yaabiyeen waa dadka keliya ee rumaysan in uu ilaahay abuuray bulsho dhan oo binadhul ah dhammaantood waxaa ka wada dhaadhacsan kooga fayow iyo kooga waalan wax fayiba ma laha yaad malayne adu gebi ahaan waxay wada rumaysan yihiin in uu reerka ciise sida uu u dhan yahay uu wax dhul ah uusan lahayn uu dhul canfareed uun boobyahay iyo khasab ku degan yahay waayaab war intaasuu milyan weyn ciisuhu ciisuhu dad yar ma aha qumiyadda canfareed ayuu u degmaa tiro ahaan hadduuba ka badnayn markaas seebad ku keenteen inuu ilaahay iska abuuro khalquun intaas lacag uu wax dhul ahna uusan siinin marka dhulkii oo dhan wada sheegataa dunyar iyo deymeed baa leeyahay anaka leh oo iyaga dee weerar baa wad ku haysaan laakiin dhul aanad weerarna ku qaadi karin oo aad riyana xataa aadad wax kale malaa'iga hadaad iska dhigtaanna aad iman karin ayaad sheeganaysaan waxaad kusoo qorqoraysaan waraaqado anakaale erer anakaale meel hibleeyeley anakaale war riyana kuma imanaysaan horta dhulkaas shan kun oo sane kabacdina ma iman karis inteeda kale taariikhda intuu beeshni niga qariyo ayaa beeshni la tusaa taas unbaa sida biyaha u liqdaan mar haddaad maqli jirteen reer yar oo canfar ah baa meelahan erer agteeda deganaan jira haddaad maqli jirteen ma og tihiin canfartan badan ee iminkaad canfar ahaan isku haysatiinba inaad reerka ciise kasoo jeedin in badan ood ciise canfarooba tihiin ma og tihiin inaad qaybo idinka nigamida ay carab yihiin ma og tihiin inay qaybo kale oo idinka nigamida ay ummado kale ku milmeen in ay wax walba isbedeleen ma og tihiin caqligiinu nigmo filo oo marna isma siinaysaan qisada tan la idiin sheegay bilow qiso kale bilow taxano lahaydoo waxna niga qari isma weydiinaysaan war sidan ma ahaan jirin dhulku dadku sidan uma badnaan jirin mamlaka islaamiya ayaa jiraysay oo aan la wada hoos tegayay ciise iyo canfar iyo soomaali iyo gebi ummado badan oo isku laaqan oo cadow mid ah tayleh ayaa jiri jiray
oo kolba dhan iskaga guuray midiba meel balahay maxaad ku kanteen annaga lahayn dhulkan seebad ku lahaydeen keena warqada cadaynaya dibirkaad ka bixin jirteen keena cadayntiisa midiba ma lahayn dhulka waa la wada guurguuri jiray dhulkanna dadka iminka iska degan ayuunba abid tafiirtooda kusoo dhaqanaanaysay waa tan erer erarta aad sheegaysana ku riyootaan halkan waaye ma iman kartaan ma magaalaysan kartaan ma beeran kartaan umaba qalantiin miinaad ku noolaatiin warkaa iska daayo dhulka inta aadminka aad haysatiin haledihiin bal ka muuqdo oo idinku maamulo khaasatan baaqa kale wuxuu ku socdaa jabhada la yiraahdo onalef war onalef bay dhowr iyo soddonka sano gobonimada aad raadisiin malaha meelo ay yiraa ku jirin maad ka raadisiin maalinba meel bay jirtaa maanta waxay idinka dhowday inaad imataan galbeedka gobolka si tood ku dagaalantaan magaceed doontiin lahaada ogaadeen sheegta haddaad doontiin jivoosa ka sii sheegta waxaan idin ballanqaaday beesha ciise hal qof inuuna ni weydaarin gebigiini wada taabacayso oo wada onalef la wada noqona taabaani ballanqaadana kaalay oo halka ka dagaalama halkan baa fronti ah halka waa meeshii dhulka soomaaliyeed oo daw ahayd waa meeshii deegaanka soomaalida oo dhan oo daw ahayd oo cadowga koor joogta dayga soomaaliyeed oo dhan dalka jabuuti la yidhaahdo gobolka city siduu dhan yahay soomaali galbeed xataa soomaaliya oo dhan bay ood u tahay hadday internet kacdo waa la wada galayaa dadna intuu kusoo gelin baa laiska moosaay kaaliya jabhadda xaq u dirirka onalef la yidhaahday kaaliya halkan ka dagaalama raggan la dagaalama shacbiyadna markaasaad helaysaan gobonimada aada soddonka sane raadinaysana halkan bay ka dhowdee kaalaya haddaad degaleedihiinood gobonimo doontiinood wax ma qalaysiin ay qadyadda soomaalinimo niga dhabtahay weeyaan asalaamu calaykum khalaas afartii waa waasheen maryahay dhigtaa maa kuhi maankii iyo miyirkii ayaa iskaga dhex darsamay kadib markii dharbaaxo lagu dhadhuftay dhowr cisho isku xigta waxay doonaan bay ku hadleen waxa ay ku hadlayaanna ma garanayaan waxaad maqli qaar iyaga ka mida oo leh mustafa cagjar ka hadhmayno maxkamad baan soo saari doonaa ananana war maxkamadda mustafa cagjar eedaynaysaa ee dembi ku soo qaadaysaa awel arba miyay soo eedayso maxkamadda awel daysay ee mustafe dembi ku eedaynaysaay waa maxkamad halkee ku taala xeer nuucee ayaa looga dhaqmaa mustafa cagjar yuu laayay yuu xasuuqay ayuu wax ku sameeyey ma magaalooyin buu baabi'iyey ma hooyooyin iyo ubad iyo aabbayaal buu xasuuqay ma hanti ma guuraan u baabi'iyey ma masaajiid buu madaafiic la dhacay ma dhul uuna lahayn buu boobay waxaasoo dhan mustafa cagjar midna ma samaynin madaxweynaheega mustafa maxamed cumar waxaasan sheegay oo dhan wax dembi ahuu sameeyey oo ka mid a waxaas ma jiro bal ee madaxweynihiina awel arba waxaasoo dhan buu sameeyey magaalooyin buu baabi'iyey hanti ma guuraan u baabi'iyey rayid iyo dad shacab oo masaakiino oo aanan waxba galabsanin ayuu xasuuqay u gumaaday dhiig ayuu ku farxashay dhul uuna lahayn ayuu boobaya oo weli ahaada ku soo siqayaa tadbiri ma geydaya ayuu birta ka asladay maxkamadda aanan awel arba arkaynin ee mustafa cumar arkaysaaye ma tu hooyadaa lahayd baa halkee bay ka dhisan tahay ii sheeg meeshay ka dhisanta ma maxkamad oo inigu samaysatiin oo ciddaad doontiin aad soo saartiin baa adduunka ka jirta xeerka aad mustafa ku eedaynaysaa ee awel arbaanan qabanaynin waa dastuur halkee ka dhisan weeyaan waa xeer halkee ka dhisan halkee looga dhaqmaa adigo oona waxba garanayn oo maandooryaha iyo doomuhu madaxa kaa qaaday oo dharbaaxadii geesiyaasha soomaali galbeed ay maalmahan kula dhaceenna kaaga sii dartay ayaad waxaad doontaad ku hadlaysaa war markaad hadlaysid madaxa maskaxdaada iyo carabkaagu inay xidhiidhsan yihiin baa horta la hubsadaa ma adigoo carabkaagu maskaxda ku xidhnayn baad iska hadlaysaa waxa aad leedahayba war uma haysid anigoo hubo oo war uma haysid bal dib u dhagayso wixii aad lahayd qof kale inta uu kuu daaro dib u dhagayso bal inaad isla qumantahay ma garanaysidee mana fahmaysid inaad isla quman tahay iyo inaad qaloocsan tahay bal ee waxaan ballan ku qaaday inaan caqliga kuu soo celin doono oon meeshii aad ka imatayna dib kugu celin doono ma dhulka soomaaliyeed baa yaa la qabsadaa ma hooyooyinkae ubad ka la gumaadaa ma wixii ee rabti intaa la sameeyo oo dembiga la doonaya gabadfalladii la rabo la geysto ayaa haddana la yidhahdaa maxkamad ee maxkamad war adigoo dembiilaa maxkamad iyo sharci la yskuma soo hadal qaado waa laga dhuuntaa sharciga
أذيقو قبأ محكمة الله ما هذا القاضي أذيقو الظالم أو أنت أسوأ قبض فلا جيستي أو أمد برو مجيدة يا هانتي مجورانة يدور على اللهين كنت تكريف علي إن المحكمة هي الشرع وحاس هذا القاضي ما بهين بقى كيف أكرد سنتة محكمة داس ما تو أذيقو أصلا ستا مهوية دابا لحيد سوقات بريد دعوة أنوس وأق إسكبة دا مصطفى أمد الصومالية دور بن أي محكمة ديارو ينهتكت هل كيف يكون طالع مصطفى أنت هنا إيماني أنا قاس سوا حاضرين أي أنا قا عمر أحيا سوا حاضرين أي محكمة داس بلدن بيقا لشاقة يا أشياء يسينا محكمة دا وانكرد يسين عقل عن فريد وسبن كن جوغا وعقل الضمير ويان وروحت المشروع صباح لابد يكون يسدي طبنكي حكومة دا وقت جان جرت أياد لدأت هاي حكومة دا وين مطا وين تلسا تلدا دون مر أم بعد مطا الكيد قال بخت يهو بخت يهو بور قال كسر كعو هي دوما عبي الكيد قال دونتا جيس ياشن سومالي قال بدا إمك كعك كله هالنسيج أيقو وعيدا ويسك فريسن دونان إني أدو كل الدقالمان شرفت ودو ما هبا دولك كلياته دفاعيا بري وحاكو غفلان رقعي ساقال بيت إعر يدول إيا هوا إنتا كود دي دي خارك كوكوش ربي إبر إيا باد كود دي دي إدواريسي إدو مركا غوصو دي ريسي إدنباد مغصو رادي أورنجرتي رقعي با كون نول حبت كمر ديمن ما أنت الدولة دو دا أيا وغا فريسان شقادا دولة دو دا أيا احتراميا دولة دو دا أيا برانيا way joogan de way nool yihiin halkeed halkeed ka gali doonto meesha aad ka gali doonto ragas si diyaar saban ku wadi baqti yahay